طبعا القيبتون وقيب ستحاول وركي وعلى دين عدل السيد عالم كورن وافري لا تكي بشي اغوست لباتان لباتان ومرك اللي يوركي الدنيا ده واثنين اي مدح قود ارماس ياسد اوركا اللي لدى حماس اي وحسك عابينتا الرئيس الفلسطيني اسماعيل حنية او رئيس سي تي في قيبت انجلش كوب حداي تي في تي ار تي دلك تركيا ايا وها عم باريي تاغيرادا عبد الفتاح السيسي وتاغيري هيشيسك سكوتاغ اماراتك عربتا اسرائيل وها او شيغاي ان اي عربتا اي اموقتو مدخدودو ان اي كرسيغودا دافسيستان ايوري قضيه دك الرئيس الفلسطيني talisiyada arabta ka jira ee aan la dooran waxa ay kursigooda inay ku dheereystaan ay ka doonteen magaalooyinka Washington iyo Tel Aviv sidaa daradeedna qadiyadii dadka reer Falastiin ay iibsadeen ayuu wulisay muddo dheereysi u helaan isagoo wareysi siinayay ayuu sidoo kale wuxuu sheegay in ay u muuqato in xuquuqdii dadka reer Falastiin si xoogan loogu tuntay iyo gar ahaan wuxuu ku safeeyay qiyamkii guud ee carabnimada ee taariikhda ma taageersanin ayuu heshiiska Masar iyo Israa'il heshiis kasto ay kaana taageeri min ayuu hada kadib wuxuu ra ka digay Mr. Xaniyah in ay umuqato Masar in ay la safatay hal dhinac Masar ayaa in badan dilaalisay qadiyada reer Falastiin mar walba waxay sheegtaa inay daacadu tahay ee dawladda qiimaha la qodob kale iyo ruuxna weyn baan soo ururka Xisbullaah ayaa sheegay in ay soo rideen diyaarad ay leedahay dalka Israa'il sida uu sheegay soo warbaahinta Xisbullaah waxa ay sheegeen in kooxaha baaligri mujaahidiinta wax iska caabinta baa leeyay ee aaga ayta al shacab ay ku soo rideen diyaarad aan cid wadin oo doonaysay inay dhibaatayso gudaha dalka Lubnaan ayaa lagu wariyay asayshe goorta ma ayaa afyanka military-ga qaybta carabiga u qaabilsan Israa'il FJ Advri waxa uu sheegay inay xaqiiq tahay in diyaaradoodu ay ku burburtay gudaha Lubnaan ayuu yiri way jirtaa ayuu yiri maanta goor hore in diyaaradaydu ay ku burburtay gudaha Lubnaan waxayna umuqata ayuu diyaaradu inay burburtay oo ahay diyaarad aan cadawadeen ama istooliye ayuu sheegay waxaase uu sheegay inay dhacday isagoo sidoo kale ka dhigay wuxuu yiri ma jirto cabsi ku saabsan in xog laga helo diyaaradaasi ayuu sheegay Adri dhanka kalena asagoo hadal u jeedinayay ama qodobad ka jeedinayay munaasabada uu ka sii hordegay ee cashuurada 19 bisha maanta cashuura 19 bishan ku soo beegan iyo sanadka cusub ee islaamiga ah ayuu Xasan Nasrallah gugamiyaha Xisbullaahi waxa uu isweydiyay sababta mar walba marka isdifaacaan ama danahooda ay difaacadaan ay xuduudaha ka dagaalamaan Israa'il iyo u dhaxay Lubnaan loogu eedeeyo in ay faragelin sameeyaan iyo sidoo kale marka argixisada ka hortagayaan buuri magaalada iyo magaalooyin ku yaala dalka Suuriya ayna difaacayaan qadiyadka ayuu dalalka iyo dalka Lubnaan soo kale wuxuu ku cambaareeyay in sababta Mareykanka uu dalku doono weerar ugu qaado markuu doonana uu buunka calaada u garaaco meel kastan u farageliyo iyagana ugu eedeeyay inay faragelin sameeyaan wuxuu ka digay inay sagacmaha laaba doonin hadii la soo weeraro isagoo sheegay in dowlad tuska military iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda duleedka konfereed ee xuduuda ay noqon doonaan kuwo laga aan laba lagu lulan ayuu yiri hadii ay sii socdaan wuxuu sheegay in ururkiisu uusan hayn sidii hore isla markaana ay ka balaaran yihiin awoodda la maleenaya inay haystaan ayuu sheegay waa tahay tawadayaal Iraq iyo military-ga Mareykanka. Mareykanka ayaa siyaasadiisa dhinaca joogitaanka bariga dhexe wax weyn ba iska bedelay. Waxaan u muuqataa in Mareykanku uu siyaasado isku qasan ciyaarayo si Mareykanku wuxuu u ciyaarayaa door dhinaca adkeynta cunaqabtayn la saaro iyo go'doomin la saaro taliska Iran. Dhanka kalena wuxuu ciyaarayaa isku soo dhaweyn Carabta iyo Israa'il. Haddana wuxuu kaloo sii dheelayaa dheel ku saabsan in ciidamada ka jooga bariga dhexe uu aad u yareeyo ama uu adi aad u soo koobo madaxweynaha Mareykanka ayaa idii ahaan ama mabda ahaan wuxuu aaminsan yahay in joogitaanka Mareykanka aysan waxtar lahayn ee bariga dhexe gaar ahaan dalka Iraq taasii waxay dadajisay in mid ka mid ah xarumaha military ee ugu istaraatiijisana xarunta military ee ilaada Taj ee waqooyiga dalka Iraq magaalada caasimadda dhinaca waqooyiga ka xigta ayuu gacanta wuxuu u galiyay ciidamada Iraq saldhigga agabka yaalay ee dhismaha lagu wuxuu ku kacay 347 milyan oo dollar war qoraal ay soo saareen taliska ka hortaga kooxda ayaa leedahay Daacish magacyada loo soo gaabiyo dawladda Islaamka ayaa lagu wuri taliska waxa gacanta loo galiyay ciidamada amniga ee dalka Iraq war qoraal ah oo la soo saaray ayaa la sheegay in xafrad kooban oo dhacday loogu talagalay in lagu kala diro ciidamada halkaas joogay ayadoo la sheegay in tani ay soo afjarayso joogitaanka Mareykanka ee goobo waaweyn oo kamida ayaa leeyahay goobaha Iraq ay ku lahaayeen Taj waxay ka mid tahay goobihii military-ga Mareykanka lagu weeraray markii ay direen Qasim Suleimani madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dalkiisu uu san doonaynin si joogitaanka bariga dhexe tanana waxay ka mid tahay ayuu qorsheel waaweyn isagoo la kulansanaa ra'iisul wasaaraha dalkaasi Mustafa Al-Kadhimi ayuu u sheegay in hadii ay arkaan dhaqdhaqaaq Iran oo dib uga bilowday ama dib uga curtay Iraq
ay dib u soo kala jireen karaan laakiin waxa uu leeyahay ila iyo haatan Mareykanka niyad badan ma sii hayo joogitaankiisa ayuu bariga dhexe ee dalkaasi iyo dalkaasi Iraq Ruushka ayaa waxa uu sheegay in ay gantaalaha S-400 qayb labaad ama shixnad kale ay u dirayaan dalka Turkiga shirkadda Rosbron Export leedo Rosbron Export ayaa sheegtay in ay shixnad kale oo S-400 gantaalaha difaac ee dalkaasi Raashiya ay hagaajiso loo dabuli doono dalka Turkiga kadib markii dalabkii labaad uu soo gaaray lacagta labaadna ay Turkiga ku shubeen arintan ayaa u muuqatay iyada leeyahay kor kicinta iyo kor qaadista arrimaha difaaca ayadoo la sheegay in gantaalaha qayb ka mid ah oo Turkigu doonayo inuu geeyo dalka Liibiya gaar ahaan lagu difaaco goobaha muhiimka u ah dawladda Jeane ay ka mid tahay ayaa leeyahay garoomada muhiimka ee Al-Waati ee leeyahay ee galbeedka dalkaasi iyo sidoo kale garoonka Matiga ee diyaaradaha caalamiga ah ee cagadhigtaan ee magaalada dowladka magaalada caasimadda Tripoli iyo goobo kale oo strategic ah qaybna oo dhigta xuduudaha uu leeyahay dalalka leeyahay Suuriya oo dhibaato xoogan ay ka haysato madaxa guud ee arrimaha military ee Turkiga oo qaabilsan Turkish Defense Industries Board ama guddiga dhinaca heerka sare warshadaha iyo xisaasarka qalabka military Ismaaciil Demiri ayaa dhankiisa cadeeyay in qalabku shixnadiisa ugu horeysa ay dhawaan soo cagadhiga doonto arintan waxa markale ay cirka u sii toorasa khilaafkii Washington iyo Ankara ee ku saabsanaa iibsiga gantaalaha ayadoo oo korsi wariyaha Washington ay sheegtay inaysan ogolaan doonin in ay Turkiga u daabasho diyaaradaha la calaamaday kuwaas oo ay sheegeen in ay akhri karaan ama ay basaasi karaan gantaalahan oo kadina xogta ay ku tuuri karaan ku lali karaan gudaha dalka la yiraahdo Russia hagaag inta weyn qiimaha leh Venezuela dalka la yiraahdana madaxweynihiisa Maduro ayaa markii wariyay si toos ah uga hadlay dhaleecayntii uga timid madaxweynaha Colombia Ivan Duque kaasoo ku eedeeyay in ay gantaalo ka iibsanayaan dalka Iran isagoo ka hadlayay magaalada caasimadda Caracas ee dalkaasi Venezuela ayaa madaxweynaha Nicolas Maduro waxa uu sheegay in arintaas aysan markii hore aysan maskaxdiisa ku jirin waa fikrad aad u fiican buu waligeena maskaxdiisa ma soo gelin buu arintaas laakiin hadda ayaan rabaa ayuu yiri inaan amar ku bixiyo oo aan ku amro ayuu yiri wasiirka gashaandiga dalka Vladimir Badrino inuu dalbo gantaala dalab ayuu yiri gantaala lana hadal Iran oo balfiiri waxa ay tahay sida ugu dhaqsaha badan in aan u heli karno gantaalaha ridada gaaban iyo kor ridada dhexe ee dalkaasi Iran ahaysato si aanu u iibsano sida ugu dhaqsaha badan ayuu sheegay wuxuu sheegay in ay ka maqnaayeen khibradaas ama fikradaasi oo ay balse u fududeeyay ayuu yiri madaxweyne Ivanka dalka Colombia oo ku tilmaamay inuu hinda dalka soo duulayaasha ku ah dalka USA ayuu yiri ama dalkiisa hooyo saas ayuu sheegay ee Iran waxa ay sheegtay in ay diyaar u tahay in ay gacmo furan ku soo dhaweeyso dagaal uu qaban qaabinayo Mareykanka ayay sheegay waxay sheegeen in dagaalka bariga dhexe uu ka qaban qaabinayo Mareykanka iyo sahanooniyad maamulka sahanooniyada ayay yiraahdeen Israa'il uma isticmaalin iyo waxay yiraahdeen Saudi Arabia oo kulamaan iyo dalalka kale carbeed ee dhabarka ka sii jooga ay soo dhaweeyeen ciidamada ayuu yiri ilaalada qaranka isagoo hadlayay taliyaha ciidanka dhulka ee dalkaasi Iran General Kumath Amir Haider Mr. Haidari waxa uu sheegay in dawladdiisu ay burburinayso ciidankiisa dhamaan dhaqdhaqaaqyada iyo wuxuu rabitaanka ku raacan ee halkaas ka soo jeejiray isagoo sheegay inay og yihiin tabo iyo fulximooyin waaweyn oo ka dhana ayuu yiri Iraniinta oo ay abaabulayaan Mareykanka Saudiga iyo Israa'il waxa uu sheegay inay si wadi doonaan halganka ilaa iyo rasaasta u dhameysa dhanka kalena dawladda dalka Iran gudigeeda dhinaca u qaabilsan tiknoolajiyada hubka wax gumaada iyo qalabka laga dhaliyo ayaa sheegay in weerarkii lagu qaaday deegaanka Natanz ee xarunta nuqyeerka ay ahaa weerar kasma ah oo ay soo qaadeen cadawga golaha dhinaca amniga iyo baaritaanka ayaa xaqiijiyay inay bari furis dhab ahayd iyo weerar kharbudaada wixii ka dhacay ayaa leeyahay Natanz sida uu sheegay afayaan u hadlay qaybta baaritaanada gacanta ku haysay u leedahay Bahruus Kamala Vandi Mr. Kamala Vandi waxa uu sheegay in ay dawladda dalka Iran iyo madaxda ciidamada lagu dhaatay dalkaas haddii ay u taala jawaabta ay bixinayaan goorsi horeysay Iran waxay sheegtay hadii ay ogaato in arintan si kasma loo soo hindaday ama loo soo weeraray inay bixin doonto jawaab degdeg ah isla markaana ay argoos sameyn doonto ayadoo ay taasi jirto ayaa hay'adda hubka adduunka u qaabilsan wax dagaala ama wax baabiya ee IAEA madaxweyne guud waxa uu saacadaha soo socda gaari doona magaalada Tehran ee xarunta dalkaasi Iran Rafael Mariano Grossi ayaa tagi doona magaalada Tehran si uu riixo isku daygii ugu dambeeyay ee la doonayo in Iran ay warka qaraabayso isla markaana ay joojiso bacriminta maadada uraniumka ee laga dhaliyo hubka nuqyarka taasoo Iran dhowr jeer ku hanjabtay hadii Mareykanka uu sii wado cadaadisadiisa dhanka kalena gudiga dhinaca amniga ee hubka nuqyarka uraniumta ayaa waxay sheegayaan inay muhiimadda weyn oo dhan siinayaan inay istaafacaan hadii dalalka qaarkood ay soo hantaan. Dawashana qiimaha leh inta aan ku joojiyo tan iyo intaas arki doono barnaamijka kan lamida. Amaan Allah.